22 bishii ayuu soo dhaafnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay sheegeen in la dhameeyay khilaafkii u dhaxeeyay ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la lahaa 26 bishii Juun ee sanadkan. Waxay ku heshiiyeen labada mas'uul in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay'adaha garsoorka, sida uu sheegay afhayeenka dowladda. Isla bishaas 26-keedina ra'iisul wasaaruhu waxa uu booqashaan hore loo sii shaacin ku tegay xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ay ka tirsanayd Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay inuu kiiskeeda ku wareejiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda militariga, waxaana uu ka codsaday hay'adda NISA inay la shaqeyso baaritaankaasi. Haddaba kalsooni intee la'eg ayay qabaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax in heshiiskan cusub uu horseedi karo horumar laga sameeyo baaritaanka kiiska. Halkee ayuu marayaa baaritaanka waxa ku dhacay Ikraan Tahliil Faarax? Maxaa caqabada ah ee hay'adaha garsoorku ay kala kulmeen baaritaanka kiiskan? Ma la ogaan karaa runta waxa ku dhacay Ikraan Tahliil Faarax? Maxaan ka naqaanaa shaqsiyadda Ikraan Tahliil Faarax? Waa mowduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Baaritaanadii hadda ka hor lagu sameeyay kiiska Ikraan Tahliil Faarax dhammaantood wax horumar ah kama aysan samaynin hawsha baarista, kadib markii saraakiisha NISA ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in hay'ad kale oo dowladeed ay baaritaan ku samayso, laguna qanco baaritaanka ay sheegtay inay hay'addu samaysay. Sidaasi waxaa Galka Baarista u sheegay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka shaqeeya nabad sugidda iyo garsoorka oo codsaday inaan magacooda la sheegin, sababtoo ah ogolaansho uma haystaan inay ka hadlaan halka uu marayo baaritaanku. Ikraan Tahliil Faarax waxaa la waayay 26-kii bishii Juun ee sanadkan, waxayna gurigeeda ka baxday wax yar kadib 8-dii fiidnimo ee maalintaasi. Qoyskeedu waxay sheegeen inay ku maqan tahay gacanta hay'adda NISA ee ka tirsanayd. Hay'adda NISA waxay iyadu sheegtay inay ku dhacday gacanta ururka Al-Shabaab ayna dileen. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax cabasho ayay u gudbiyeen maxkamadda militariga ah bishii Juulaay 12-keedii, iyaga oo doonaya in maqnaanshaha Ikraan laga wareysto laba sargaal oo ka tirsan hay'adda NISA oo ay mide dumar tahay ayna isku guri deganaayeen Ikraan. 24-kii Juulaay qoyska Ikraan oo adeegsanaya la taliya dhinaca sharciga ah waxay gudbiyeen liis dhammaystiran oo ay ku qoran yihiin dadka ay ku eedeynayaan maqnaanshaha Ikraan. 27-kii bishii Juulaayna xeer ilaalinta maxkamadda militariga ah waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday dhismaha guddi khaas ah oo soo baara kiiskaas. Guddigaasi waxay gudagaleen baaritaankooda, waxay cadeymo ka qoreen hooyada Ikraan Tahliil Faarax, waxay kaloo wareysteen gabadh u shaqeynaysa Ikraan Tahliil, sidoo kale waxay wareysteen gabadhii guriga ka kiraysay. Waxay sidoo kale qoraalo ka qoreen qaar ka mid ah shaqaalaha hoteelka garabdhow goobta. Markaasi kadib ayay guddigu bilaabeen inay baaritaanka u gudbiyaan dhinaca hay'adda NISA. Hase yeeshee, sida ay sheegeen saraakiisha la hadashay Galka Baarista, NISA waxay ku wargelisay guddigaasi in hay'adda NISA ay leedahay qayb baaritaan, iyaduna ay baaritaan ku samaynayso kiiska Ikraan. Markii ay guddiga baaristu sheegeen inay doonayaan inay wareystaan labada sargaal ee ugu horreeyay ee ay qoysku magacaabeen, waxay NISA ku wargelisay guddigaasi in iyadu soo wareysanayso labadaasi sargaal iyadoo aanay la joogin guddiga baaritaanka ee maxkamadda militariga, iyagoo markii dambena ku wargeliyey inay soo dhammaystireen baaritaanka, warbixintoodiina ku wareejiyey guddigaasi. Warbixintaasi oo ka koobnayd 8-30 bog, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda gaar ahaan garsoorka. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xildhibaanada Ikraan Tahliil waxay Galka Baarista u sheegtay inay heshay macluumaad xaqiijinaya inuu istaagay baaritaanka garsoorka sababtoo ah wada shaqayn la'aan ay kala kulmeen dhinaca NISA. Waxaa marka noo soo baxay oo maxkamadii iyo xeer ilaalintii intaba ay noo sheegeen kiiskan inaysan sii wadi karin ilaa ay ka helaan space ay ku baari karaan. Waxay noo sheegeen inay dareemayaan humaad badan in uu jiro maxkamadda. Kiiska markii la geeyey, inta aysan soo shaac bixin arrintan oo gabadhu waa dhimatay, aysan NISA daahinin, ayaa waxaa dhacday in baaritaanka intay ku guda jireen qoladii maxkamadda ahaa ay daheen annaga hay-ad dowladeedaan nahay, inaadna soo dhex gashaan nama baari kartaan. Annaga idiin soo baarayno, dacwada milii keenay noo keena, annagaa baaritaanka samaynayno. Ayaga marka waxay diideen in lasoo dhex galo oo kiiskii maxkamadda iyo ciidanka iyo xeer ilaalintu ay baarto. Waxay codsadeen inay ayagu baaranayaan oo ayagu ay dadka tuhmanayaasha ah wareysanayaan. Marka waxaa la yaab ila noqotay dad ayagu la tuhmaayo, la eedeynayo inay haddana ayagu isbaarayaan oo ay dhahayaan annagaa isbaarayno, oo dacwo laga diyaarinayo ama jawaabo laga diyaarinayo la leeyahay hebel waa soo wareysano sidaanu yiri, hebel waa soo wareysano sidaanu yiri. Sargaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA oo Galka Baarista wareys ka siiyey kiiskan waxa uu beeniyey inay hay-addu is-hortaa ku samaysay guddiga baaritaanka wada.
sargaalkaasi waxa uu codsaday inaan magaciisa la sheegin xasaasiyadda kiiskan awgeed. Sargaalkaasi waxa uu galka baarista u sheegay sidan: jawaabta rasmiga waxa weeye taas inaysan jirin, cidaan ka hor istaagna inay baaritaan samayso ma jirto. Baaritaanka aan annaga samaynay ayaan la wadaagnay guddiga. Mar aan wax ka weydiiyey waxay u ogolaan waayeen in la wareysto dadka laga shakisan yahay, waxa uu sargaalkaasi ku jawaabay: ma jirto cid aanu diidnay. Guriga ay deganeyd Ikraan Tahliil waxa uu ku yaalaa meel dhowr tallaabo u jirta taliska dhexe ee Niisa ee degmada Shebis. Goobtaasi waxaa sidoo kale ku yaala dhowr hoteel oo waaweyn. Waxaa kale oo deegaankaasi ku nool saraakiil ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan kuwa ka shaqeeya garsoorka. Khubarada uu la hadlay galka baaristu waxay sheegeen in dhammaan dhismayaashaasi ay ku xiran yihiin kaamerooyinka duuba dhaqdhaqaaqa dadka maraya nawaaxigaas. Kaamerooyinka ku xirnaa deegaankaas, gaar ahaan kaamiradaha hay-adda Niisa, muhiim ayay u yihiin baaritaanka. Saraakiisha garsoorka iyo kuwa Niisa waxay isku raacsan yihiin inaan lahaynin muuqaalkii maalintii 26 Juun ee la waayey Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee, sababta loo waayey muuqaalkaasi waxay ku kala macneeyeen siyaabo kala duwan. Garsoorku waxay aaminsan yihiin in la tirtiray ama la qariyey muuqaalkaasi. Hay-adda Niisa waxay qiranaysaa inaan lahaynin muuqaalkaasi. Sargaalka u hadlay hay-adda Niisa ee wareysiga siiyey galka baarista waxa uu sheegay in kaamaradu sidii loogu talagalay aysan u shaqaynin. Waxa uu sheegay inaysan ahayn kaamerooyin shaqeeya oo 24 saac ama maalmo kadib haynaya wixii ay duubeen. Waxa uu ku tilmaamay kaamerada suran hay-adda Niisa mashruuc qabyo ah oo socda. Ma dhammaystirna, farsamo ayaa ku socota, ayuu yidhi sargaalkaasi. Markii aan weydiiyey sargaalkaasi inay kaamerada u dhiibayaan guddiga baaritaanka si ay khubaradu u deristo, waxa uu ku jawaabay sidan: waxay ku xidhan tahay cidda loo dhiibayo. Cidda ku shaqada leh haddii ay tahay cid ka shaqaysa annagaa leh. Isagoo ka hadlayay isla arrinta kaamerada waxa uu yidhi: waxa uun hadda loo baahan yahay waxa weeye caddayn inay kaamaradu shaqaynayso iyo inaysan shaqaynaynin, in la tirtiray iyo inaan la tirtirin. Iyadana diyaar ayaan u nahay inaan la wadaagno ciddii sharciga u lahayd. Waxa uu beeniyey sargaalkaasi inay hay-addu tirtirtay muuqaalka ku duubnaa kaamerada. Hase yeeshee, khubarada amniga oo uu ku jiro agaasimihii hore ee hay-adda Niisa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxa ay qabaan in kaamerooyinka ku xirnaa hay-adda Niisa ay yihiin kuwo tayo leh oo muuqaalada ay duubaan muddo dheer hayn kara. Hay-ad ammaan ama institution dowladeed oo importanceiga ama muhiimada intaas leh qalabka la geynayo, horta waa qalab kow tayadiis aada looga fikiray. Laba, waxaana loogu talagalay in waxa lagu eego oo waadiihu uu kula socdo dhaqdhaqaaqa dhammaan hayndaabka hay-adda iyo hayndaabka waxaasa. Laba, la kaydiyo. Saddex, wax lagu kontrolo. Waxaan aaminsanahay terabyte-ka ama capacity-gu ayayna ku xiran tahay. Qalabka caynkaasuhu minimum marka ugu yaryahayna 1 sano si rasmiya wa u hayn karaa wixii uu record gareeyey ama wixii uu kaydiyey. Haddii xitaa ay wax tirtirmaan wax loogu talagalay oo portion siryar ama si tartiir ay u tirtiri karaa, hay-addaas oo kaleetana qalabka yaala capacity-good intaas waa ku culiyaha minimum ama inta ugu yar 5 sano. Bal waxaad wax ka hadashaa maxay muhiim u yihiin in la helo muuqaalka duubay dhaqdhaqaaqa maalinta iyo saacadaas la waayey ama guriga ay ka baxaysay Ikraan? Horta waxaa la garan karaa si fuuli ah, si dhammaystiran, gaariga qaaday iyo cidda waday iyo meeshu aaday ayaa la garan karaa. Saacadda soo galay iyo cidda soo daysay ayadana waa la garan karaa. Ilan wixii sababtaba waxaan loo keenay waxay tahay kow, in dhaqdhaqaaqa lagu kontrolo, wixii markaas qaldamana dib baaritaan loogu sameeyo ama review loogu sameeyo. Marka haddii la helo gaariga soo qaaday iyadoo fuulaysa, ku zooma la saari karaa, waa lasoo dhoweyn karaa, darawalkaa la fahmi karaa, taargada la fahmi karaa, qofka soo daya la fahmi karaa, waqtigu soo galay, meeshu ka soo galay, meeshu ka baxa la fahmi karaa. Marka waa meel fiicano wax laga bilaabi karo xagga baarista. Labadii bishii Sebtembar ee aynu soo dhaafnay, hay-adda Niisa waxay sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab ayna dileen. Sargaalka u hadlay hay-adda Niisa waxa uu galka baarista u sheegay inay weli taagan yihiin mowqifkaasi. Sargaalkaasi waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in Ikraan la dilay 14-kii bishii Juulaay, laguna dilay deegaanka lagu magacaabo Dhaytubaako oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe uuna ku dhammaado webiga Shabeelle. Hase yeeshee, ilama wadaagin sargaalkaasi caddaymo muujinaya inay Al-Shabaab dileen. Al-Shabaab waxay beeniyeen inay Ikraan Tahliil u soo gacan gashay iyo inay dileen toona. Qoyska Ikraan Tahliil waxay sheegeen maqnaanshaha Ikraan inay ku bilaabanto kuna dhammaato hay-adda Niisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hore u sheegay in sharaxaadda ay Niisa ka bixisay maqnaanshaha Ikraan Tahliil ay tahay mid aan lagu qanci karin. Saraakiisha garsoorku waxay sheegeen inaysan haynin caddaymo muujinaya inay Al-Shabaab dishay Ikraan Tahliil.
sidoo kale waxay sheegeen inaysan haynin cadeymo muujinaya in hay'adda niisa ay dishay ikraan tahliil. Waxay sheegeen in baaritaanka kiiskani uu u baahan yahay inuu noqdo mid ka madax bannaan siyaasadda si looga gungaaro. 13 bishii Sebtembar, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magacaabay guddi soo baara kiiska ikraan. Guddigaasi oo ka kooban 5 xubnood oo ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u yihiin labada xeer ilaaliye ee maxkamadaha militariga iyo rayidka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo sareeye guuto Cabdulaahi Buulle Kamey iyo 3 xubnood oo ka kala socda booliiska, ciidanka iyo hay'adda NISA. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka hor yimid guddigaasi isagoo ku adkaystay inay baaritaanka hoggaamiso maxkamadda militariga. Waxay ila kala duwan oo garsoorka iyo laamaha amniga ah u sheegeen galka baarista in guddigaasi uu magacaabay madaxweynuhu aanu weli bilaabin baaritaanka ikraan. Galka baaristu waxa uu la xiriiray guddoomiyaha guddigaasi Suleymaan Maxamuud Maxamed oo aan ka soo jawaabin codsiga aan u diray. Qalalaasaha siyaasadeed ee uu abuuray kiiska ikraan tahliil Faarax, murugada iyo dhibaatada haysata qoyskeeda iyo dareenka shacabka ka dhursugaya halka uu kiiskani ku dambayn doono Kasokow, maxaan ka naqaanaa ikraan tahliil Faarax? Ikraan tahliil Faarax waxay ku dhalatay magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya 24 bishii Oogost 1996. Yaraanteedii waxay ku kortay deegaankaasi Mandheera, halkaasi oo ay ku qaadatay tacliinta aasaasiga ah. Kadibna ikraan waxay u wareegtay magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ka gashay waxbarashada dugsiga sare iyadoo lagu daray mid ka mid ah iskuullada ugu wanaagsan dalkaasi ee gaarka loo leeyahay oo ah iskuulka Aga Khan High School. Ikraan tahliil markii ay ka qalin jabisay dugsiga sare waxay gashay jaamacadda The United States International University, kambaskeeda Afrika oo ku yaalla magaalada Nairobi, waxayna ku qalin jabisay shahaadada koowaad ee xiriirka caalamiga ah. Markii ay ka qalin jabisay waxay shaqo dhinaca maamulka iyo maaliyadda ah ka bilowday banki ku yaalla dalka Kenya. Kadibna waxay timid Soomaaliya horaantii 2017 iyadoo shaqo ka bilowday hay'adda nabad sugidda. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxa uu xilligaasi ahaa agaasimaha hay'adda NISA. Isaga ayaana ikraan tahliil siiyey shaqadii ugu horreysay ee dowladeed. Aniga ayaan xafiiska ku soo biiriyey, waana through recommendation ama dad ayaa iga soo wastay. Shaqadii ugu horreysay ee qabato maxay ahayd hay'adda ka qabato? Shaqadii ugu horreysay hay'adda ka qabato waxay ahayd anigii gacan yar ii ahayd. Waa gartay. Maxaana ka mid ahaa howl maalmeedkeeda? Howl maalmeedkeeda waxa ka mid ah schedule-keyga ama dhaqdhaqaaqeyga iyo ballamaheyga inay la socoto shirarka qaarkoodan galaya minutes-ka waxaas inay qaado inay note-ka qaato ballamaha inay qabato protocol ahaan inay u shaqeyso dadka imaanayana soo dhaweyso kuwa kaletana ay fadhiisiso ay soo dhaweyso meelaha qaarkoodna ay shirarka ay raacdo ay notes-ka ay qaado haddii loo baahdana ay samayso report yani howlo qaasa inta loo diro inay warbixina ka diyaariso. Ikraan tahliil waxay xafiiska agaasimaha ka shaqeynaysay ilaa bishii Oktoobar 2017. Bishii Oktoobar 2017 ilaa Abriil 2018 waxay ka shaqeynaysay xafiiska xuquuqda aadanaha iyo arrimaha haweenka ee hay'adda NISA oo agaasimo looga dhigay. Shaqooyinka ay qaban jirtay waxaa ka mid ahaa xiriirinta hay'adda iyo AMISOM iyo hay'adda iyo safaaradda Britain, iyadoo ka shaqeynaysay arrimaha ku saabsan tayeynta hay'adaha amniga Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku dadaali jirtay inay u doodo korna u qaado arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhammaan qaybaha hay'adda NISA sida ku qoran dokumentiyada uu helay galka baarista. Laga bilaabo Oktoobar 2018 ilaa Julaay 2019 waxay ka shaqeyn jirtay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo markaas uu madax ka ahaa Allaha u naxariistay injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso oo 10 August 2019 u dhintay dhaawacii kasoo gaaray qarax ka dhacay xafiiskiisa. Dilkii injineer Yariiso kadib ikraan waxay ku soo laabatay hay'adda. Shaqada hay'adda Kasokowna waxay ku hawlanayd inay kor u sii qaado aqoonteeda iyadoo ka faa'iidaysanaysay fursadaha waxbarasho ee soo baxayay. Isla sanadkaas 2019 ikraan tahliil waxay gashay jaamacadda University of Nottingham ee dalka Britain iyadoo ka qaadatay shahaado ku saabsan xuquuqda aadanaha. Sanadkii ku xigayna waxay koorso sanad ah oo ah shahaadada labaad ee xiriirka caalamiga ah ka qaadatay jaamacadda King's College ee dalka Britain. Waxbarashadaasi oo u carqaladeeyey dilaacay cudurka COVID-19 qorshuhuna uu ahaa inay qalin jabiso bishii Oogost ee sanadkan. Ikraan tahliil waxay ku hadli jirtay luqadaha Ingiriisiga, Soomaaliga iyo Sawaaxiliga. Agaasimihii hore ee hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, gabar howl ah oo daacad ah oo shaqadeeda jecel oo confidentialtiga, qof ilaa xad aruursan oo aanan hadal badnayn oo aan sirta ka baxaynin, howlkar oho aan daalaynin, xafiiska front office-ka la yiraahdo ama xafiiska taliyo 49 shaqeeya aan weligood eed sheeganaynin daal iyo kala daadsanaan ka dareemaynin,
daneysa shaqadeeda edab leh spirit ay sheegeen team waga ama dadka la shaqeynteeday habka dadka ula shaqeynaysa oo fiicna ayuu ahaa. Marna xog adiga ama hay-addu aysan raalli ka ahayn may bixisay ama hawl shaki laga qaadi karo miyay qabatay ama la timid habdhaqan shaki laga qaadi karo? May marna qofkaasu dabeecada laga sheegi karana maahayn. Qof waxay ahayday shuruud ah oo arursan oo fahmo badan oo taxadar badan oo dadka inay wax ka hesha moogaan ayada inay wax ka baxaan ma sahlana. Marka oo xafiiskaas oo kale qofka la keenayana mock testina waa lasoo imtixaamaa, waa lasoo tijaabiyaa, tijaabuna laga soo qaadaa ilaa xad screensa lasoo marsiyaayo qofkaas dabeecadaheega. Iyo marka la keenayna background checka lagu sameeyahay dadkii taqaanay connectionskeeda iyo waxa ka suurtaba iyo habdhaqankeeda hobigeeda iyo waxaan waa lasoo baaraa qofada iska aamina keenna because hay-addu waxay ka shaqeyso dhan oo xasaasi ah oo complexi ah oo aan la fahmi karin oo yani aan sahlanayn waa hawsiro badan oo culus ay ku dhex jiraan iyo howlo badan oo xasaasi ah. Haddaba haddii ay socon waayaan baaritaanada la xiriira sidii looga salgaari lahaa kiiska Ekraan Tahliil, maxaa cawaaqib ah ee uga iman kara garsoorka dalka? Maxaa cawaaqib ah ee uga iman kara guud ahaan dalka? Su'aalahaasi waxaan weydiiyey garyaqaan Ibraahim Ilaa Suleymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka. Horta marka hore maxaa ka dhalanaya kiiska saama laga gudbi kara? Kiisku haddii mar la oogo oo dacwada kor la horgeeyay hay-adaha dowladda way taagnaanaysaa ilaa go-aan laga gaaro ee maxkamadda go-aan soo saarto ay leedahay kiiskaasi waa kiis dhacay, ciddaasaa lagu helay, iyo maaha kiis dhacay oo waa kiiskaasi buu beenoobay ilaa iyo inta go-aan caynkaasi soo baxayo. Horta dacwadaas way taagnaanaysaa, dacwad baaba'aysa ma jirtaaba yaraatee sharci ahaan mar haddii la hortaagay la horgeeyay garsoorka. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaad ee cadaalad ahaan waxaa ka dhalanaya in qof kasta, mas-uul kasta oo wax ka og ama lagu soo eedeeyey ama wax ka og ama daraf si un uga ah waxaa ku waajib ah marka dalka sharciga dalka la eego biilal koorka qaybtii saddexaad qodobada ka waramaya 200 iyo 208 iyo 208 iyo 209 qofkii kasta oo wax ka og ama wax laga weydiiyo in uu geeyaabaa ku waajiba. Haddii kii wax ka ogaa uu geyn waayo dembiba uga imanaya, haddii kii wax laga weydiiyo uu geyn uu tegi waayo amaba u ka qayb qaadan waayo dembiba uga imanaya, haddii uu xog beena laga sheego dembibaa ka imanaya. Waa qodobka kale ee dalka maxaa uga iman kara ka guud ahaan. Ka guud ahaan waxaa meesha ka baxaya waxa loo yaqaano sareynta sharciga, hoggaansanaanta sharciga oo ah shay waajiba. Haddii ciddii xadgudubka samaysay la qaban waayo oo qofka xaqiisii la siin waayo sharciga ku waayo, waxaa iman karta in ay timaado sharci darro kale oo ah in dadkii ay gacanta ku qaataan sharciga oo qof waliba uu sharciga gacantiisa ku fushado. Waxay imaanaysaa in dadkii ay dhammaanba ka guud ahaanba ay ka laabtaan amaba aanay adeeg usoo dooran hay-adihii cadaaladda. Haddaba mar uun ma laga salgaari doonaa waxa ku dhacay Ekraan Tahliil? Maxaase loo bartilmaameedsaday oo ay qoonsatay? Lix sarkaal oo qaarna xilligan ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda, kuwo kalena ay hore ugu soo shaqeeyeen laamaha dowladda iyo garsoorka, waxay galka baarista u sheegeen inay rumaysan yihiin inaysan nooleyn Ekraan Tahliil, inkastoo haddana aysan u haynin wax caddayna. Sidaasi oo kale waxaa qaba agaasimihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshi oo sheegay in Ekraan dilkeed uu yahay dembi siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Gabadhaas political crime, yacni dembi siyaasadeed wax la xiriira ayaa lagu dilay, dadka dilayna dembi siyaasadeed ayay galeen. Hase yeeshee qoyska Ekraan Tahliil waxay iyagu aaminsan yihiin in gabadhoodu ay nooshahay. Dr Xasan Faarax Axmed waxa uu macalin ka yahay jaamacadda Langston ee gobolka Oklahoma, waxa uu adeer u yahay Ekraan Tahliil. Annagu Ekraan Tahliil Faarax waynoo nooshahay. Waxa wax nooleeya iyo waxa wax dilana waa Ilaahay. Dad in lagu sababo way iska dhici kartaa, laakiin nolosha iyo dhimashada horta Ilaahay baa iska leh. Haddii Ilaahay uu u qoray inay waqtigeedi uu weli wax ka dhiman yahay, wax kastoo ay marto way badbaadaysaa haddii Ilaahay yira. Laakiin annagu xaggeena way nooshahay, waana sugaynaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay baanan taladeena saaranayna. Cid aad dooneysaan, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay hay-ado kale oo caalamiya, oo aad isleedihiin maanta baaritaanka gacan bay ka geysan kartaa? Ma jirtaa? Waana laga gardaran yahay qofka madluumka ahna dee Ilaahay baa ballan u qaaday walow bacda xiin inuu u kaalmaynaa Ilaahayaan hortbaraynayna. Ummadda Soomaaliyeed ideylkeedna waxaan u sheegayaa, Ilaahay baaba idin amray inaa cadaaladda u istaagtaan.
qaasatan maanta cadaaladda ay u baahan tahay Ikraan iyo ummadda Soomaaliyeed beesha caalamka ay ku soo hartay. Waxaan leenahay cadaaladdu adduunka oo dhan bay tan u tahay, baraka ayaa ka dhacaysa qof kastay dan u tahay, ama muslim ha aado ama gaala ha aado, aanu u wada istaagno. Ikraan tahliil billion dollars ku garan mayno, way nooshahay, iska soo daaya, arrintii way dhammaatay. Haddii Ikraan tahliil aan ogaano in la dilay dadkii dilay, waa naqaanaa. Waqti kasta ha qaadato, xaqaarada kasta ha ku noolaadaan, Ikraan cadaalad bay helaysaa, one way or the other. dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinahay in galka baarista uu la xiriiray madaxtooyada Soomaaliya iyo talihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin, oo labadooba aan ka soo jawaabin codsigii wareysi aan u gudbiyay. barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas. inta aynu mar kale kulmi doono, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.